السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وعبد الحافظ سلبان خبز شلية وحنكون ورحي مقرأة بوصاص وحرون كبقى الخبري رمتي أركض عن كتقى بوحي صدها أولاد يتصوح سبونا بي جغان كتقرد أود حيا يمام الله دبت لان يستمال لان كعبد الحافظ هان وحن قبا برين كجود هان الشعب غير بوت لان قبان درين كاسو أهرنتي إني شمال لان كسو حدد التي gobollo iyo deegaano dawlad ahaan dadahaan iyo dastuur ahaan baruntii ka tirsan maamulka Puntland hase yeeshee aysan Puntland ku dhac iyo ku dhirasho siyaasadeed midna aysan la iman. Waxaad moodaa runtii Puntland inaysan cabbayn siyaasadda ay ka leedahay gobollada cas. Waxyaabaha dowlad wanaaga waxaa la yaahdo looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay cad yihiin waxa la qabanayo, ilaa iyo iminka ma cadda siyaasadda ay Puntland ka leedahay gobollada Soomaaliya ay yihiin. Isla xisaabtan dowladda runtii ma jiro ka qayb qaadashadii shacabka deegaanadaas ku dhaqan iyo kalsoonida ay Puntland u hayeenna 12 sano u dambeysay marba meel bay joogtay. Waxaad moodaa inay iminka hoos sii dhacayso. Maamulka Soomaaliland runtii horey wuxuu ugu sugnaa magaalo madaxda gobolka Sool laasaanood iyo deegaano badan oo kamida runtii gobolka Sool maalin bay imanayeen. Hadafkooduna runtii wuxuu ahaa inay gaadhaan waxa ay ugu yeedhaan saliidka Soomaaliland. Maanta u dambeysayna waxay la wareegeen kastamkii cashuuraha dowladda Puntland ee Qorad. Waxaad moodaa runtii markaas inaad dhigto marxaladda Soomaaliland ka jirta iyo tan Puntland taalla inay kaaf iyo kala dheeri tahay halka ay Puntland arrinteeda dood ku salaysan tahay. Tan Soomaaliland waxay ku salaysan tahay dirir, waayo Soomaaliland deegaanada Sool Sanaai iyo Cayn qaybo badan oo kamid ah siyaasad ahaan iyo milatari ahaanba way uga howlgashaa. Waxaad moodaa Puntland runtii inay ka gaartay wax ka qabashada arrimahaas oo imika caasimadii magaalo madaxdii dowladda Puntland ay u soo tirsantay Soomaaliland 60 kilomitir. Arrintaasi maaha runtii waxay shacabka Puntland aqbali karayaan. Cod dheer iyo cod gaamanba waxaan ku leenahay in ay dowladdu la timaado siyaasad cad oo ay ka leedahay gobolladaas. Haddii aysan xeelad waxba kaga qaban karin, xoog baa loo baahan yahay inay kula soo wareegto xuduudaheedii iyo gobollada ka maqan. Magacaygu Cabdixaafid Salaban Xasan Cabdixaafid Salaye Cabdulla Maxamed. Magacaygu waa Mubaarak Cabdisalaam oo ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaan adiga ka dhigto alaabta ka taagan Sukarab, waxaan ku talin lahaa in lagu dhameeyo wadahadal. Dadku waa wada Soomaali muslim ah deritna, ma kala maarmaan Puntland iyo Soomaaliland shacabkoodu kicinta iyo dhiilada labada shacab la dhex dhigayana la joojiyo, dadkuna ilaahay ula tacaaladuna uu shaqeeyo. Sidaasaan ku talin lahaa oo mahadsan tihiin. Salaamu calaykum. Saaxiib Abshir dhiirana waan ku salaamayaa. Haddii aan fikirkayga ku aadan xiisadda kasoo cusboonaatay degmada ama tuulada Tukaraq ee u dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo Soomaaliland aan ka dhiibto, waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay in dagaal laco oo labada maamul midkood waxa waaye meeshu u adkaado, midkii kalena meesha laga saaro, oo ama Soomaaliland ay xuduudkii ay sheeganaysay oo waxa waaye yoocada oo ay lahayd waxaan la wadaagnaa Soomaaliya ay tagto, ama Puntland ay waxa waaye Soomaaliland ka saarto Sool, gobolka Sool, oo ay tagto xuduudkii ay sheeganaysay ee labiila macne. Mid waa kaas. Midka labaad waxaan qabaa in ay Puntland si nabadgelyaa uga baxdo dhulkan la isku haysto oo ay Soomaaliland sheeganayso, oo ay si nabadgelya uga baxdo Soomaaliland si nabadgelya ay ku tagtay doocada. Wax u dhexeeya labadaas midkood ma jiro. Magacaygu waa Maxamuud Cabdishakuur ama Ina Cabdishakuur oo ku nool waddanka Sweden, magaaladiisa Malmo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Booda Cade, waxaan ku noolahay dalka Switzerland, Geneva. Waxaan u arkaa Puntland inay difaacanayso qadiyadeeda Soomaalinimo,
maaha in la daawado Soomaaliji doonaya shacab iyo dhul aysan lahayn inay ku gaaraan fikirkooda guracan ee goonaysa taaga. Lama joogo waqti Soomaaliya la kala gooyo, hanuumaba arkaba inay Soomaali ka yeelayso maamulka Hargeysa goonaysa taag, balse waxaa la raadinayaa xal waara oo ummadda Soomaaliyeed kala badbaadiya. Marka maba dhici kartaba inay dhul Puntland ah ay la goosato Soomaaliya, anaguna ka yeelimayno Puntland lama hurdo isdifaacaysa, wayna ka difaacanaysaa maamulka Hargeysa dhulboobka iyo dhul balaarsiga foosha xunu ummadda Soomaaliyeed ku wada. Aada baan u salaamayaa, waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed iyo walaalka barnaamijkan daadihinaya ashiriirane. Aada baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Suleymaan Faarax Ciise, ku nool Garoowe. Haddaan fikirkeyga ka dhigto siyaasadda tukaraaq, xalka ugu wanaagsan waa dagaal. Waxaa dani ugu jirtaa ugu horeyn qaranimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dani ugu jirtaa Puntland wadajirkeeda dhul ahaan iyo dad ahaan intaba. Waxaa kale oo dani ugu jirtaa dadka degan gobolka Sool, Sanaal iyo Cayn, gobollada dadka ku nool oo ku hoos nool maamul beeleed la siman leedahay ama kama maqaam hoosaysa, aysanna xaali ka ahayn muddo 10 iyo 8 sano ah ku hoos noolaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qofkii reer Puntland ah garaafsaleedan ka xoog ogaalsan ama uga damqasho badan arrintaas oo ka taagan. Haddii si wax kale hadno sheeg, laakiin anagu waxaan leenahay ma jirto mana jiri doonto cid ka xoog ogaalsan ama uga damqasho badan. Hadduu fursad kale maanta malaynayo weer casmada xakuma xigteen, furintana qori lama fadhiisteen isagoo sideetan jira. Haddaysan Puntland ka jawaabin taaqii garaafsaleedan, waxaynu halis ugu jirnaa in layna ku intixaamo fitno dulinnimo ah oo ka weynsan hadda ka taagan mees. Wassalaamu calayka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa magaalada Gaasa iyo xaruntooda ka midid mar salbad yar ka iraahdo arrinta sarra ka soo sonatay. Waxaan leeyahay cadowgan intuu guulay Puntland waa in ashar laba ilaa waana loo dhigaa. Maxaa yeelay Puntland waxay dulkeeda daafacan kartaa iyadoo shacaba aan dowlad lahayn way difaacan kartay. Cadow kasta oo kusoo guulay ay maaragtay ceeb iyo fadeexad kala kadisatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay midana madaxweyne iyo dowlad Puntlandba haddaydaan indaan xaqiijinta dadka difaacdaan oo aynan go-aanka qaadan karin, xalada shacabku u soo celiya iyagaa dalkooda u tusan dooneen. bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa cabdiqani xuseen jaama oo ku nool wadanka Jarmalka. Waxaan rabaa inaan ra'yigeyga ka dhiibto arrinta Soomaaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka tukaraaq. Haddii aan ku horeeyo dhanka Puntland, waxaan u arkaa shacabweynaha Puntland inaysan xaqiiq wajirta oo dhabta ah aysan arkin oo aysan u muuqanin. Haddaan inta dhanka shacabka aan uga gudbo dhanka aan xukuumadda Cabdiweli Gaas uu hogaaminayo aan usoo gudbo, waxaan u arkaa xukuumadda uu Cabdiweli Gaas hogaaminayo dagaalku inuusan ka ahayn dhab. Puntland gobolka Sool wuxuu ka maqan yahay muddo 12 sano ah. Maanta fursadkii ugu wanaagsaneyd baa muuqata, laakiin se iilama muuqato xukuumadda uu Gaas hogaaminayo oo ay sanadku u dhiman tahay inay sanadka uga faa'iideysan doonto inay kusoo ceshato xarunta gobolka Sool oo laascaano iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool sida la xudun iyo Taleex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ani magacaygu waxaa la yiraahdaa Cali Saciid Cali Cali Shagaale, waxaa ku noolaa dalka Jarmali. Waxaan aaminsanahay shacabku inay mudaharaadyo dhigaan oo difaaca dalkooda u diyaar garoonaan, oo waxa weeye waxaa kama rasiisan kara maaha. Maanta haddaynu fiirsan la mid ah, hadda waxay noqonaysaa mid dannimo xumo ah oo dambeynta ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrintatan arrin muqadisa inaanu saaran, aynaanna maanta wax aynu kaga gabanno aysan jirin. 12 sanoba wada hadalin jiray ka baxa Sool, oo waxaan ku ay shacabka waxay ku hayaan ihaas iyo shishirib iyo cabdumi iyo kadib meeshii ay usoo qaxeen oo tukaraaq inay maanta uga dambe yimaadaan, oo waxa weeye ay intay yimaadaan weliba
ay gudu socotaana miyir karno ana kaan ka dhigay deegaan aan la siiyo. Assalamu alaykum, magacaygu Axmed Abdullahi Axmed, waxaan joogaa magaalada Garowe caafimaad guntaan Garowe. Hadii aan faahfaahin arrinta farq in gaar ah ku sheegay mushkil salaah uu yahay xawli Soomaali la maad dadka ugu badan waxa yimaadaan Garowe baasaboorka ka qaataan duraasin dukii yimaadaan dhibaato la wada shacabka ka dhigo dadka reer guntaan sidoo kale caafimaad guntaan dana badan ba kala xiran dadku waa ehel iyo qaraab iyo walaal iyo sakeeye dadku marka maanta waxaa la rabaa Soomaalida kala maqneyd ee dhibaatada iyo ashaabka halkee naga xoreeyo dalku mid noqday labada mirada nabad ahayna maanta ay isku jeestaan maaha haleeya marka carlu waxaa shaqeeya labada dhinacba ummaduna ha fakarto oo haka fakarto haadan idiin ah maanta waxaan sin haddan isku leyno oo caruurteeni iyo ubadkeeni oo dadkada dhexdeenno walaalaha aabiyaasha si awyaaga reerka sallay reerka sallay waa sallay leeyahay ma tuto marka waxa weeyaan dadku ma kala gocaye dadkii dadka ku leeyahay siyaasiyiinta dantooda gaarka ayo iyo xoraanta maanta ee raaya sidaas ameey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Puntland Post, warar sugan iyo warbixino dheelitiran.